aniga Nairobi joogna Kenya joogna hadii maanta ay Soomaali dagaal ka dhacdo Ethiopia ku aado aniga broker fi dadka ka shaqeeyaa wanaadi ha Ethiopia cadaw aan lahayn Soomaali ma lahan hasa ahaatan hadda waxaan dhihi lahaa madaxdanada iyo dadka ma aragtay aniga nimatalo oo madaxdano ah sida ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre madaxweynaheena sharafta leh Xasan Sheekh Maxamuud waxaan ka codsanayaa aniga hadii aan ahay shacabkii wadanka u dhashay in Ethiopia laga saaro hatta mar ajnabi kale hatta marabno sababtay tahay ciidamadanada aan ku filan ee wadanka iyo dalkaba iga ajnabi dhanba wadankeena uu soo gelinaa dhihi lahaa sababtay tahay yiilashanadi hadda masar oo kale markay imaad lacag ay qaadanaysa Ethiopia hadda wadanka lacag bay u joogtaa oo lacag ay qaata oo mishaar oo mishaar yiilashanada aan la siinin bay qaata waxaa ka codsanaya madaxweynahanaga inuu wiilasha Soomaaliyeed oo shaqo la'aanta haysto in uu shaqada siiyo wadankan ay difaacaan waxa dhawaanahan jiray khilaaf xoogan oo u dhaxeeya dalalka Soomaaliya iyo Ethiopia oo siyaabo kala duwan ee looga hadlayay iyadoona arrinta markaas xiisada gobolka ay marba marka ka sii dambeyso ay ka sii dareyso dadka ayaana siyaabo kala duwan markaas uga hadlayay imaanshaha ciidamada marka ay ka socdo dalka ee Masar iyo sidoo kale bixitaanka ciidamada dalka Ethiopia oo la filayo sanadkan dhamaadkiisa inay ka baxaan ciidamada Ethiopia gudaha ee Soomaaliya balse dowladda Ethiopia oo arintaasi ee ka hadashay ee habeenna ka hor wasaaradda arrimaha dibadda ayaa walaac xoogan arintaasi ka mooshay ciidamada marka ee bedelaya ciidamada ee ADNIS iyadoona ee arintaasi shacabka Soomaaliyeed ay maalmihii u dambeeyay ay si weyn u hadalhayeen qaar ka mid ah bulshada Soomaaliyeed ee ku nool gudaha ee magaalada Nairobi ayaa arintaasi siyaabo kala duwan ay ugu hadlay imaanshaha ciidamada ee ka socda dalka Masar iyo kuwa markaasi Ethiopia ee sanadkan dhamaadkiisa ee la filayo in ay ka baxaan gudaha ee Soomaaliya maadaama dowladda furaanka ee Soomaaliya ay sheegtay in go'aanka markaasi ciidamada imaanaya iyo masiirka markaasi Soomaaliya ay mar walba ay leedahay dowladda ee Soomaaliya qaar ka mid ah dadka aan mukhaarafka la dhex qaadnay waxa hadaladooda ee ka mid ah kusoo dhow magacaaga oo ku bilaawe walaahi inaad erwaado waxay magacayga waxaa la yiraahdaa Najma Cabdi bal sa u aragtaa arrinta xiisadda u dhaxaysa dalalka Ethiopia iyo Soomaaliya oo maalmihii u dambeeyay labada dhinac barba markii sii dambeysa xiisaddu hawadu isku sii shareeraysay wallaahi Ethiopia waxaa u arkaa horta Ethiopia cadaw aan lahayn Soomaali ma lahan cadawga koowaad ee Soomaaliyana waa Ethiopia hasa ahaatan hadda waxaan dhihi lahaa madaxdanada iyo dadka ma aragtay aniga nimatalo oo madaxdano ah sida ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre madaxweynaheena sharafta leh Xasan Sheekh Maxamuud waxaan ka codsanayaa aniga hadii aan ahay shacabkii wadanka u dhashay in Ethiopia laga saaro hatta mar ajnabi kale hatta ma rabno sababtay tahay ciidamadanada aan ku filan wadanka iyo dalkaba waka wallahi fikrad ahaanteyda aniga ajnabi dhanba wadankeena uu soo gelinaa dhihi lahaa sababtay tahay yiilashanadi hadda masar oo kale markay imaad lacag ay qaadanaysa Ethiopia hadda wadanka lacag bay u joogtaa oo lacag ay qaata oo mishaar oo mishaar yiilashanada aan la siinin bay qaata waxaa ka codsanaya madaxweynahanaga inuu wiilasha Soomaaliyeed oo shaqo la'aanta haysto in uu shaqada siiyo wadankan ay difaacaan waka magacaygu waxa waaye mawlid wata mawlid bal say u aragtaa arrinta xiisadda u dhaxaysa Soomaaliya iyo Ethiopia saa la socoto maalmihii aad waxaad u hadlay in ciidamada Ethiopia dalka ay ka baxayaan kuwana Masar dalka ay imaanaan bal arrinkaasi ka waran wallahi horta waa arrin wanaagsan madaxweynahana haddee asaga meesha dantiisa ka arko oo danta wadanka uu ka arko baasu aada haddii Ethiopia ay dhul Soomaaliyeed inay xuquuq haysato ama dhul Soomaaliyeed ay xuquuq qabsato ay rabto haddii Soomaali meeshii dabadeedaga ay dadteeda ka aragta bay aadaysaa waka barbaraha bulshada muuqaal lagu faafiya ajo sawiro boo dad boorar wata ceenka niya waxaas horta koonfur galbeed bay ka dhacday sideen arkay koonfur galbeedna maxaa jirta qalalaasada ka badatay lafta green aawato sheekadaas lafta green muxuu ku wataa qoriyoolay hadda dagaal baa ka socda yaa qabri weyna dagaal ka socdo koonfurta galbeed naftinkeeda isku kacsan muxuu rabaa in uu ku taageero aas bixiyo koonfur galbeed Ethiopia barnaamij oo lagu taageeray inuu la imaado oo qalalaasadan ku dhumiyuu rabaa ama aad doorashadiisa aad dib ugu dhigto mana dhacayso soomaali soomaali baa iskala
marka hadii cid oo ku taageeri karto oo Ethiopia taageeri karto ma la Soomaali Soomaali ba iska leh anaga Nairobi aan joogna Kenya aan joogna hadii maanta ay Soomaali dagaal ka dhacdo Ethiopia ku aado anaga bro qorsiida deeqo ishaan waan aadi ha magaciisa Cali waaye Cali Maxamed Axmed Ali dhaha waxa soo aragtay xisad u dhaxaysa dalka Soomaali Ethiopia ciidamo masari ah oo dalka Masar ku socda Soomaali iimaanaya يا وريت أسوأ مغلي، إذا ما ديتوا بين رفتين الدولة عن قصو قاطع ودن كينا، مساري ذا من اللي هي وهي لنا وإحنا عاسه، ها سومالي وهي لنا، I don't know وحي صحني وحي قلت لهم فهم كرا، وعوسك ده اللي بيجين لما كل صار كر قف برأي يسلك ديوانه صح، مرك أنا وحضر بذا إذا كيتوا بين إنت ودك يسجل لين. إذا ما المصاري ذا هذي مربع عادي وسكين لو ذا أنا قايقة أنا قايقة تاريخ هراء هرتا مصاد أحمر إثيوبيا لكن تن لو ذا هذا نحتاج أنا كدرنا سو وحبذين أنا قاعد كرنا مسنا إذا ما المصاري ذا خلاف كودي حياة دوضها الصومالية إثيوبيا أي واحد أي صوب وتهاي كده مركز سنة كان بلا ويسا دوضها دوضة إثيوبيا يصدق كلامهم كالصومالي لأن أي ولد جارين الشيس مركزي دود إثيوبيا قريب مكاسي كسينا يا بيها الصومالية بس دود أفضل كي الصومالية أرنتا سيسوين وصو هرد يسدي دود الصومالية يا سلو كذا تغير حلوجن وحاي كاشي قار كم إذا دولك عالم كا واي كم إذا دود مصر ومركزي أي وذا جارين في شيء دنك مركزي ملتيريا أو لبض نعي وذا جارين ودود مصر أي سيتوسا ودفاعي سو من لماذا يقرن لماذا الصومالية عبد الله يطور يرى تلفزيون كايرو مجلة نيروبي حافظة إسليب.